warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale saaka aruurtii hore dib uga qarxay magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool kaasoo u dhexeeyo ciidamada milatariga somalilan iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka ayaa salaada subax koor ka bilowday dhowr jiho oo magaalada ah gaar ahaan galbeedka ilaa iyo bari siday noo sheegeen yilo dadka deegaanka ah dagaalka xooggiisa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu ka socdo deegaanka morgan oo hoostaga magaalada laascaanood wararka ayaa sheegaya in dagaalkau ah mid culus laysku adeegsanayo hubka nuucyadiisa kala duwan waxaana guulo ka kala sheegta labada dhinac saraakiil ka tirsan ciidanka s s c oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka saaka debiga qarxay halkaasi ay guulo ka gaareen waxaana ay shaaciyeen inay qabsadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada milatariga somalilan sidoo kalena ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulkaasi dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga maamulka somalilan oo war quraal ha soo saartay ayaa ka hadashay dagaalkan waxaana ay shaaca ka qaaday in dagaalkaas ay soo qaadeen ciidamada ammaanka puntland oo kaashanaya argagixiso iyo kuwa ay ku tilmaamtay nabadiid sidae hadalka u dhigtay somalilan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ae si adag isaga difaaceen weerarka ay sheegtay in lagu soo qaaday islamarkaana ay khasaaro gaarsiisay ciidamada duulaanka ka soo qaaday milatariga somalilan sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka hargeysa ayaa intaasi waxay kusii dirtay in, e in mas-uuliyadda dagaalka dib uga qarxay saaki laascaanood ay qaadayso duwlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana lagu soo warramayaa in weli xabadda de ay ka dhacayso duleedka magaalada laascaanood geesta kale waxaan weli goolaysan dhexadhexaadin da da iyo dadaallo la sameeyo oo la doonaya in lagu qabuujiyo xiisadda ka taagan magaalada laascaanood waxaa dadaaladaas sameeyey dowladda etoobiya iyo sidoo kale guddi ka socday qaramada midoobe oo gaaray gobolka sool laakiin ilaaiyo hadda ma jirto wax natiijo ah oo ka soo baxay dadaalladaasi maadaama saaka mar kale dagaalka uu dib uga qarxay duleedka magaalada laascaanood xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso waxaana sii adkeeyey maadaama labada dhinac ay shuruudo ku xidrheen xabajoojin ka dhaqan gashay magaalada laascanood iyo inay wada hadlaan somalilan iyo dadka deegaanka hogaanka dhaqanka ee gobolka sool ayaa marka hore shuruud waxay ku xidheen in ciidamada somalilan ay isaga baxaan magaalada laascaanood iyo gudaha gobolka sool laakiin taas waxaa ka hor yimid xukuumadda somalilan oou hogaaminayo madaxweyne muuse biix cabdi waxaana ay keentay in mar kale labada dhinac ay ku dagaalamaan gacankuwaynta magaalada laascaanood dagaalka cusub ee saaka dib ugu qarxay ayaa waxa uu ka soo aadayaa iyadoo labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey isku uruursanayeen qeybo badan oo ka mid ah gobolka sool somalilan ciidamadii ugu badnaa ayaa waxa ay keentay duleedka magaalada halka laascanood ee gaareen ciidamo gurmad ah oo heleen dadka deegaanka si kastaba dagaaladan oo qaatay muddo ka badan bil ayaa sababay dhimashada ilaa iyo laba boqol oo qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan kun qof oo u badan dad rayid ah oan waxba galabsan sidoo kale waxaa laas canood isaga barakacay qoysas gaaraya ilaa iyo laba boqol oo kun kuwaasuu qaarkood ka tallaabay xadka u dhaxeeya soomaaliya iyo yeah, itoobiya yeah.